midowga yurub ayaa waxa uu sheegay in go'aankii uu shalay baarlamaanka soomaaliya waqtigii labada sana ugu kordhiyey madaxweynaha iyo dowladda in uu wiiq dadaalo dheeraad ay taageereen midowga yurub iyo beesha caalamku si dib loogu soo dhiso soomaaliya. Beesha caalamka oo ku jirta midowga yurub waxay si cad bayaankan ugu sheegeen inay si naba u aqbali karin in waqtiga loo kordhiyo dowlad ama hanaan kasta oo la xidhiidha doorasho iyadoo aan la helin heshiiskii doorashooyinka 17-kii Seteembar. Midowga yurub waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in ansixinta iyo saxeexa qaraarka baarlamaanka aqalka hoose uu kala qaybinayo Soomaaliya keenayana dibudhac dheeri ah uuna khatar weyn ku yahay nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Midowga yurub waxa uu ku baaqayaa, ayaa lagu yiri qoraalka, in si degdeg ah looga laabto wadahadallada ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka iyadoo aan dib loo dhigin oo lagu salaynayo heshiiskii 17-kii Seteembar. Balse haddii la waayo heshiiskii 17-kii Seteembar, waxa uu sheegay midowga yurub in uu tixgelinayo tallaabooyin dheeri ah oo la taaban karo. Hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa Telesom.